waxa maanta magaalada Hargeysa asqara loogu sameeyay lawna xariistay 4 caruur aha imaantii dhawayd ku gubtay gurigu intaas ku socday waxa halkaasii hadal kala duwan ka jeediyay waalidintii caruurta iyo xubnihii ka soo qayb galay askani waxana hadaladoodii kamid ahaa ku dhacday iyo tolka iyo dhamaan umadda Soomaaliland waxaan leeyahay samiriyay iimaan hasiyo ilaahay bedel khayr qabana ilaahay waxaan u bariyna qoyska inuu bedel khayr qaba inuu kasiyo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu samiriyay iimaan kasiyo dadkan meesha ku leeyahay gubtay ehelkoodii iyo aqrabadoodii aabahi iyo hooyadiiba in ilaahay samiriyay iimaan kasiyo jannada aakharna ilaahay ku hago oo ilaahay uga dhigo sabab iyo wasiilo uga dhigo in ay aakhara hadii la ilaahdo ay waajibka ay cadaabka kaga baxsadaan intaas waa duco tan kale waajibaan soo kala qaadanay madaxdii dowladda oo ugu sareeyo hadii la ilaahdo jananka ciidamada booliska annagu waxu na faray in aanu nabadgelyadana ilaalino meydkana aasno waxaanu rajaynaynaa jananka iyo dowladda la shaqeysa inay noqdaan sida aan waajibka uga soo baxnay iyaguna ay waajibkooda uga soo baxaan innaa lillaahi wa innaa ilaahi raaji'uun intaa waxa ay raaca dadka islaamka ah dhammaantood waa isku diir ee arrintaa arkaya aafada qoyska ku habsatay meel kastay joogaan intii ilaahay wax u dhiibay ee ilaahay wax siiyey waxa weynaan dhan walba laga kaalmayo bal intii hadhee baaqiga ahayd dadka waxaan leeyahay dowladda amarkeedna farteen annagu waanu qaadanay waanu fulinay si fiican oo aas degdeg waa in ay wax uga qabataa wixii jawaabah aynu ka sugano ehelkii qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen samiriye iimaano ilaahay naga siiyo samad saaqada intaa kadib waxaan leenahay jananaarka dowladaha iyo hay-adaha qaabilsan ayaanu shalay u tagnay waxaanu soo kala qaadnay waajib anagu waajibkii waanu ka soo baxno ilaa xalay maana ansixan waxaanu ka rajaynaa hay-adaha inay iyaguna waajibkoodii ka soo baxaan sanbaawarna waxaan leenahay waxa idinkaanu idin haysanahay ha ka baqan inaan soo dhowaado wixii waajib laydinku la naga soo qabata waxay noo sheegeen marka musiibo qof muslimna ku dhacdo uu inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun magacayga mukhtaar daahir xuseen waxaan ahay qoyska ay masiibadan ay ku habsatay waxaana qadaray ilaahay waana wax dhacay laakiinse wax kastaa sabab u leeyay sababtiina wuxuu ahaa leerka meesha ka shidan wax kasta oo baaritaan iyo arrin ku saabsan hawsha inuu shilka geystay bulshada iyo ummadda iyo xukuumadda iyo hay-adaha baaritaanka way ka dhareysan yihiin hal qodob uma halkan leeyahay horta dhammaantiin ilaahay sabiriyama naga siiyo laakiinse waxa weeyaan waxaan xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqadale u soo jeedinayaa waar masiibada waad ka dhareysan tihiine sida ugu dhaqsaha badan leh hawsheeda halka ay quseyso iyo waajibaadkeeda u marya meeshii waa masaxan tahay waanu tagnay meeshii guriga masiibadu ka dhacday way masaxan tahay awlaaddii oo dan bas aad mooddo lafoodina waa naga halkaa ku aasaynaa tan oo kale waxaan godaya dibad ba ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa ummadda naxariista leh hadday ganacsato tahay hadday cid walba tahay hadday xukuumad tahay mas-uuliyadda masiirka dalkan lagu aaminay in arrintaa xil weyn layska saaro ilaahay inagu inagu imtixaamayaa caruurtaasi waxay tegeen halkoodii hooygood xaqaa bay tegeen qoyskaasi intii ka soo hadhaysayna waa ka soo hadhay laba ubadaa uga soo hadhay reerka anigu waxaan yacnihii aad iyo aad marka horedii yacni caloolyowga inagu jiray wuxuu ahaa tol arrintaas sidee loo maanaj karin sideese loo maamuli hase yeeshee waxaad moodaa arrimihii caadiga ahay dadka isku qabqabsan jireen oo kale iminka sawirka ay u eeg tahay taana ma aha si ay dhidashalay waa la kulannay meel fiican bay marinayaan baadhistoodii iyo nidaamkoodii ummadda ilaahay oo dhanna waa ka dharagsantahay sababtaasi reerka inaanay kaneeco cunine in laydhkaasi gubay waxaan u soo jeedinayaa marka xukuumaddu in meeshii si degdega gacanta loo geliyo reerkii cumar aw cali bulsha t v hargeysa nishaad farxaan cali star t v hargeysa